madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo habeenkii xalay u hoyday magaalada Buray xarunta gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono xarunta maamulka gobolka Togdheer. Dhismahan ayaa ka kooban laba dabaq: barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cismaan Saxardid Cadaani ayaa ka hadlay dhagax dhiga dhismahaasi. Waxaana uga mahadnaqeen mas-uuliyiintani madaxweynaha Soomaaliland dhagax dhiga dhismahan oo wax badan ka tari doona bilicda magaalada Burco. Waxaa aad iyo aad farxad noo gelinaya maanta, noo sharafa in xaruntii gobolka Togdheer oo muddo badan dhismaheedu ka soo wareegay inuu maanta noo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland in aanu ka dhisno dhismo cusub oo dabaq ah oo ka qayb qaadan doona bilicda iyo horumarka gobolka. Haddii la yiraahdo, waxay ogtihiin xaruntan waxaa dhisay bilan rafla inoo dhisay dhowr toddobaadkii. Dayactir lagu sameeyey mooyaane dowladihii kala dambeeyey wax kamay qaban shaqo buuran, laakiin waxay ka mid tahay waxqabadka iyo bilicda uu ku soo kordhiyey madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamuud Siilaanyo ayuunbay la mid tahay horumarka sida ka muuqata gobollada dalka oo dhan. Tanna mar iyo lababa hore waan u ballan qaaday, laakiin maantay noqotay inaanu dhagax dhigno. Sharaf waxaan noo ah madaxweyne, oon kugu soo dhoweynaynaa inaad xaruntayadii cusbayda gobolka Togdheer noo dhagax dhigtay. Waxaanay ku noqon doontaa taariikh iyo sumad. Magaaladaynu joognaa waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, waana magaalo iyo gobol taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliland maxaan ku dhahdaa caan runtii ku ah. Reer Burcana muddo wayna wulayeen, waxa lahayn goorma maxaan ku dhahdaa nalagu daraya xarunta gobolka ee bilan rafle mid ka dambaysa maxaan ku dhahdaa loo dhigayo. Waa maalin taariikhiya. Dowladdaadu waxay ku sugtanayd weligeedba lixdaa sanadood ee jirtay horumarka. Maantana waxaa soo raacay waxa weeye Soomaaliland oo dhammaystiran, oo taariikhiyan taariikhdu ay qori doonto insha allah bidmillaahi kariim aad ka digi doonto iyadoo mid ah oo ishaysata horumarna ay maxaan ku dhahdaa ay ku tallaabsanayso. Marka aan anigoo ku hadlaya gobolka maxaan ku dhahdaa Togdheer, waa sharaf iyo waxay noo tahay wanaag inaad maxaan ku dhahdaa maanta xarunta dabaqa aad maxaa ku dhahay noo dhagax dhigto. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay inay hirgeliyaan wax kastoo qarankani u muhiima. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Farxad weyn bay ii tahay, horumarka mar walba muhiim buu u yahay qarankeennan. Waajibaadkana saara waxa weyna dalka meel walba aynu korinno, meeshii hore u soconno. Marka farxad weyn bay intayna maanta mashruucan uu ka mid noqdo mashaariicda waaweyn aanu maanta aanu dhagax dhignay insha allahu tacaala. Waxaan filayaa rajeynayaa inuu noqdo kii dalkii dadka u anfaca. Jaamac Saleeban Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.